Shabeel iyo waraabe saaxiib ah waxay u tashadeen maalin maalmaha ka mid ah maroodi. Maroodigii weerar ayay ku qaadeen, waxaana dhex maray dagaal aad u daran. Maroodigiina labadiiba uu ka adkaaday, shabeelkiina dhaawac xun ayaa soo gaadhay. Dhaawacii xumaa ee shabeelka ku dhacay wuxuu sababay inuu si wanaagsan u socon kari waayo, sidoo kalena inuu ugaarsi tegi waayo. Si uu u bogsado, shabeelku wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, laakiin ma awooday inuu ugaarsi tago. Maalimo ayaa ka soo wareegay, labadoodiina ay gaajoonayaan, wax cunto ahna aanay haysan. Waraabihii oo awooddiisii yaraatay wuxuu ku yidhi shabeelkii, "Mudane, waan ka gaabiyay inaan ku caawiyo, waayo waan daciifay. Sidaad og tahayna maalimo dhan waxba ma cunin." Shabeelkii wuxuu ugu jawaabay, "Waraabayahow, waa inaad soo raadisaa xayawaan aynu cunno. Haddii aad soo heli weydo, waxaad ogaataa inaynu u dhimanayna gaajo." Waraabihii godkii ayuu ka soo baxay isagoo raadinaya cunto. Si lama filaan ah, waraabihii wuxuu la kulmay sac. Waraabihii hore uma arag sacan, wuxuu u maleeyey inay tahay mid ka soo luntay lo' ay la socotay. Waraabihii wuu farxay, isagoo rajaynaya inuu maanta gaajo bixi doono. Sacii isagoo miskiin iskaga dhigaya, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibaday soo dhawow, daal ayaa kaa muuqda, ee maxaa ku helay?" Sacii waxay ugu jawaabtay, "Waxaan ka imi meel ay abaari ka dhacday. Waxaan imi kayntan weyn ee quruxda badan ee barwaaqadu ka jirto." Waraabihii wuxuu ka fikirayaa siduu u qancin lahaa saca. Dhagar ayuu raadinayaa uu ugu geeyo shabeelka. Wuxuu ku yidhi sacii, "Sacyahay miskiinta ahi, kaalayo iraac oo gudaha kaynta ila gal. Mudanahaygii boqorka ahaa ayaa halkaa jooga. Waxaanu ilaaliyaa dhammaan xayawaanada oo dhan, isagoo ka ilaaliya dadka ugaarsatada ah. Sidoo kalena halkaa waxaad ka helaysaa cuntooyin badan oo kala nocnooc ah ood ka heli doontid. Lagana yaabaa inaad mar un ku riyooto nimcada halkaa taala." Sacii maskiinta ahayd run ayay mooday wixii uu waraabuhu u sheegayay, waanay ku qanacday. Waraabihiina wuu faraxsan yahay maadaama uu ku guulaystay inuu qanciyo sacii, oo wuxuu u kaxeeyey godkii uu ku jiray shabeelku. Maskiinadiina iyadoo rumaysatay wuxuu waraabuhu u sheegayo hore ayay u raacday. Markii uu arkay shabeelkii labadoodii wada socda, aad ayuu u farxay. Waxaanu sugayay inta uu ka soo dhowaanayso si uu cuno. Sacii maskiinta ahayd way u dhowaanaysaa shabeelkii, iyadoo isla soo saraan boqorka. Shabeelkiina markay u dhowaatay wuu ku booday isagoo isla cun. Hase ahaatee, shabeelku ma haysta awood ku filan oo uu ku cuno saca sidan u weyn. Saciina waxay ku dadaalaysaa inay isbadbaadiso. Shabeelkii iyo waraabihii maadaamay awooddoodu yaray, laad ayay ku dhufatay, halkaasay dhulka ugu dhaceen iyagoo dawaxay. Godkiina way ka baxsatay iyadoo sidaa ku badbaaday. Alla ayay u mahadcelinaysaa Ilaahay ka soo badbaadiyay dhagartii ay u dhigeen shabeelka iyo waraabuhu. Halkaana waxay ka baratay cashar inaanay hadda laga bilaabo cid aanay aqoon u lahayn, ku kalsoonaanin, hadalkoodana aanay maqlin. Waayo haddaad rumaysato hadalka qof aad garanaynin, wuxuu kuu horseedayaa dhibaato aad ka bixi kari weyda hadhow.